ugudambeyn maxaad fariin u direysaa shacabkeena daawanaya sidoo kale gudiga diiwaangelinta wararka siyaasadda iyo asxaabta qaranka Soomaaliland oo cabashayga ugu gudbiseen walaa shacabka Soomaaliland ka horta waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashaba nabadgelyadana waxa lagu ilaashan karaa iyadoo xaq la sheego kii khaldan la hadlo aan loo guntado oo aan la isdhigan oo la oran waxba ma dhacayaan iyo waxba wax walba waa okay waxa weeyaan nabadgelyo aan jecelnay waa tan halkaa ku soo gaarnay ummadda maanta waxay u shaqaynayaa dadweynihii baa shaqaysanaya free enterprise ama dadkii ganacsatada ama dadkii ayaa shaqaysanaya dowladnimaduna waa ognahay waa daciif marka dadkii shaqaysanaya ee wax ku ummaddii haddii nabadgelyadu ku xumaato dee ma shaqaysanayaan marka ummadda waxa leeyahay nabadgelyadana ha la adkeeyo adkeyntuna waxay ku imanaysaa xaqa ha loo doono وما هم عفوا لا يلا هوا نبت قليه وانا حق الله طونا عدي خلطنا لا يلا هوا خلطنا تاعي عدي سحسن تاعنا لا يلا الرعو تاسا نبت قليه قد دي قندي وان قليت انا انا وحبا ورمايو وراق دا انو قرنو بان لايك سو جواب واو اسبيل كيسو في عيسا حيو متكيشي سما ما شاء الله سيح محاس كوش بصد واحد كوش بتحيل مفرم toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa